waxaan beelka geegsan iyo kabaha kabaha gadafta uga xidhay waxaan guraha habeennimo ku guclaynayaa yeerengayga ugu neesanahay بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد galabta halkan waxaan isugu nimi inaannu shacabka iyaga u bayaamino xayaala nabadgelyada ku saabsan waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummadani ay ku seexato eeno anaguna mas-uulka uga nahay shacabka waxaan u sheegaynaa inay nabadgelyada ilaashadaan waayo anagu har iyo habeenba waan idin soo jeednaa har iyo habeenba nabadgelyadeennaanu ilaalinaynaa waanu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaanu ilaalinno waana loo dhaariyey waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa war dhaartaha ilaawa inaanu leenahay shacabkana waxaan u leenahay lagu garab taagnaada nabadgelyadiinna buliisku waa inamadiinnii ciidamadu waa inamadiinnii waxay u soo jeedaan har iyo habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna waa sidaa ugu seexan lahaydeen caruurtiinna wax ugu baran lahayd u ganacsan lahaydeen baan u soo jeednaa wax dibindaabi ah oo buliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya waxaanu leenahay shacab uu ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala horjoog nabadgelyo darrada uu wado sidaa jananka iga horreeyey sheegay maalmahan waxaa la soo gaadhayaa oo baraha bulshada ama meediyaha ama tv-yada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynayo in kale la isla arki doono waa abaabul banaanbax waxaan halkan ka caddaynaynaa ummaddana u sheegaynaa sida cid waliba ogtahay banaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay sharci buu leeyahay dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato fasax xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeyso balasaabada maayarada banaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darrata u weyn waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabiiyo buliisku waa sharci ilaaliye sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay lagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan arrinkaana ogaadaan wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudaharaadaya mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeyey soo abaabulay kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa sidaa ogtihiin rag baa kaga hadlaya tv-yada ama baraha bulshada waxaanu ayidnay khudbadda caynka iyo caynkaas amaradii madaxdii xisbigaanu ayidnay madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada markaynu runta isu sheegno buliiskuna xisbi kama tirsana urur kalena kama tirsana sharci ilaalin buu samaysan yahay iminkaba waxaanu leenahay ragga bu-ayow waddada iyo laamida iyo suuqyada waxay isugu imanaysaan waa buliiska oo gaarkii u taagan lagu ogaayo ummaddu u diratay ka jooga khaladka iyo dembiyada aad gelaysaan marka hore sanadka cusubee islaamka 1444 guud ahaan ummadda somalilan ciidanka buliiska guud ahaan muslimiinta sanadka cusub waxaan u rajaynayaa khayr iyo nabadqab iyo barwaaqo iyo ilaahay inuu inaga saaro shuushta huuhaada socota ilaahay inuu inaga saaro inaga daweeyo ta labaad baryahan waxaa socda hadalhayn faro badan ficil ma dhicin weli laakiin hadalhayn faro badan oo xogogaal u yahay buliisku oo gaadhay ilaa xaafad walba in koox loo qaybiyo oo la yidhaah abaabula xaafad walbana mudaharaad ha laga sameeyo
وفوضى وشرع الدره ووحان أمد أردمين ووحان أمد إسلاء أغلين ووحان نظام الشرعية كل سنين وخلدة معارضو شري شلبة دوحة كل مية يا معارض شلبةها رجع شلبة كل مية معارض كها رج با مانت يو ودني كتر سن شلبة كل مية ها آدي آد ما روم حد نقيا وانو سكرني يعني قداسي iyagoo mudaharaadii oran jiray war bilaashka la shaqeeya oo ka bayra qoladii qolba bariga saameyn ku lahayd xukunkana meel bay wada joogan shakhsiyaadka waxaan leeyahay waxu sheegay saaxiibadiin inaan sida xaaladu ahaan jirin mucaaradadu xilliga kulmiye intaas oo qofba ku dhintay ku dhaawacmay imika ilaa xadka wax gaari ma jiraan hadiis ay ku socoto xaaladu sidaa way imanaysaa sababtan waxay ku yimaadaysaa biliiska wuxuu diyaar u yahay qiimo kasta inuu ku xasiliyo nabadda wixii qasaare ka yimaadana cidda sharci darrada sababa bishuu mas'uuliyadda qaadisa.